ceelasha marba marka ka sii dambeyso waa ay sii biyo yaraanayaan. Dadkana si ay biyo u helaan xilliyada habeenkii ayay ag jiifsadaan ceelka keliya ee degmada Xudur ay ku tiirsan tahay. Oo gaari dheelay suminta biyinka jarne ebrey. Shacabka qaar biyo la'aan ayay ku dhow yihiin inay wajahaan, mana awoodaan inay biyo ka raadsadaan meel ka baxsan gobolka. Maalmo ka hor ceel biyood ku yaala degmada waxaa laga soo saaray meydka qof ka mid ah dadka deegaanka, kaasi oo xilliga uu ku dhacay ceelka biyo u dhaaminaya qoyskiisa. Kan maxaa ku dhiin maxaa ku dhiyay eele oo marnay ahaan eele badan ha ku dhiigante. Dalowkeedii eele kastamarkan surumay oo gaari dheelay suminta biyinka jarne ebrey. Markaas ku baad gobolkan biiba ma la ogaa u qalbay sheereen madaas ku baad yahay. Antoo may kooyay oo saflika ka jaro. Marle saldig i kan dhatiyo gaardi hirinyin markii intiga dhatiyo wala gaar emoodi may la raadi sahan wal leeraw ma gaaru badan emoodi hatana hata wayba la kuyaaba intiga gaari dig naftatiyo biyoonsan socdaan gohaano ardeeda eelkan oo saf ka jiraan gohaan oo han dibeen hada nagadaan saasna hada wal kuyaaba markii hortiga eelka dhubaatsa soo kutay bangi hal mar buu sumax kanaga ku xajumaan gabadhan karmel buu tabay ayagoo may la raayis tan leeyahay sin buujinta deweyn roo guddiga digniinta qataraha iyo abaaraha gobolka Bakool ayaa baaq u diray in wax laga qabto dhibaatada halkaas ka taagan. Inta aan laga barakeeyin magaalada Xudur waxa ay xilligan marti gelinaysa boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Bakool ee koonfur galbeed Soomaaliya. Ee balan baahin gobolka Bakool in gurmad hoog leh nin la hala nin han degdeg baahin eedan guinta si degmiya iskor fuul biyo badan leedahay migu horti baadki bireed yar si baadki lagu qaaday ama oo badan leedahay lagu qalbi doohay sagaal sahmiigna mis toddoba sahmiigna ma eela dadkii handaan sida idiyo biilang naga tiini oo ka dhiyaano naxdiyo ka waaya dheeri waan gishalahay and may dheeri ay to wareejin la suufsanay guddigaas way dadkii mootiya wadi ama dameero wadi ya wareejin la suufsanay maylaha kalahay xalay todoba saad dadkii habahi oo idoo joog ku tabeen in ay leedahay mareen oo biyo ku waayeen eelkan riige waa kan gabari hadii la masaahiraabna ma la marohay Mun Cabdiraxmaan warbaahinta sid waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.